waxaan jeclaan lahaa madaxweynaha hadduuna maqlayo dhageysanayo in wasiirka gaashaan dhigga ee hadda magacaaban la geeyo wasaaradda qoyska. Wasiirkan hadda loo magacaabo qoyska ee jananka oo ninka Soomaaliya ugu darajada sareeyana in la geeyo wasaaraddii uu mudnaa ee wasaaradda gaashaan dhigga. Adduunka waa nala yaabayaan markii nin oo jeneraala oo sareeyo gaasa oo magacaaban oo caafimaad qaba oo shaqayn kara la geeyo wasaarad uusan mudnayn iyo wasaaraddii uu mudnaa uu joogo nin kale oo aan qualified u ahayn shaqadaas. Aad baa naloola yaabayaa. Midda kale, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada Soomaaliyeed nooc walba ay leeyihiin ee dagaalka kula jira qawaarishta. Waxay qabanayaan iyo dagaalada ay kula jiraan ma aha mid qarsoon. Maalmahan waxaan arkaynay xildhibaano dhahaya waxaa laga hadlay ciidamada, waxaa hoos loo dhigay maqaamkoodii iyo wixii saxda ee mudnaayay lagama sheegin. annagaa qirayna taas been waaye. annagaa ciidamadaas naqaana la soo shaqaynay, la soo duur jiifanay, xaaladaha ay ku sugan yihiin iyo dhibkay qabaanna og. Marka waxaan rabnaa inaan ka celinno kuwa burkooda gadanaya iyo bariiskooda oo dhibaatada ku haya. Midda kale, waxaan rabnaa in la ilaaliyo nidaamka dowliga oo dowladnimada ay shaqayso. waxaan jeclaan lahaa madaxweynaha hadduuna maqlayo dhageysanayo in wasiirka gaashaan dhigga ee hadda magacaaban la geeyo wasaaradda qoyska. wasiirkan hadda loo magacaabo qoyska ee jananka oo ninka Soomaaliya ugu darajada sareeyana in la geeyo wasaaraddii uu mudnaa ee wasaaradda gaashaan dhigga. adduunka waa nala yaabayaan markii nin oo jeneraala oo sareeyo gaasa oo magacaaban oo caafimaad qaba oo shaqayn kara la geeyo wasaarad uusan mudnayn iyo wasaaraddii uu mudnaa uu joogo nin kale oo aan qualified u ahayn shaqadaas. aad baa naloola yaabayaa. waxaa kaloo rabaa dhulboobka, xilboobka, darajaboobka iyo waxa dalkan ka socda, waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheegno maanta waxa la boobayo berri ma lagu munaafacadsan doono. dhul dan guud in laga qaado dad shacaba oo habeen 9 saac ka tarbiilo la geliyo oo guryahoodii la dudumiyo, la baabiyo, dad ganacsata la siiyana xaq maah. waxaan rabnaa in dadka shacabka loo cadaalad falo. dowladda dan guud waa yeelan kartaa, dhul ay lahayd oo u baahnaydna waa u baahan kartaa, laakiin in dadkii laga barakiciyo, caruurtii oo jiijiif qalabkoodii oo yaalla habeen madow ka tarbiil la geliyo, haddana ganacsata la siiyo aan maqalno, ceeb waaye, wax la qaadan karana maah. dowladda ha ka waantoodo. waxaan ka soo saari doonaa sharciyo dhulka. waa la hadalnay, mushinna waa geenay. ninkii isku iibsada dhul dan guud ama si gooni u qaata ha ogaado xukuumadda waa baxaysaa tan dambe oo imaan doonto in idinka soo celin doonto iyo baarlamaanka dambe. waxaan rabnaa darajooyinka iyo xilalka oo la boobayo oo layska magacaabayo oo xitaa wasiiradii la hoos dhigay wax la yidhaahdo ergo, ergeygii iyo wasiirkii xitaa shaqadooda ma kala calaamadaysna, waa laysku xallinayaa. xalna dowladnimo kuma shaqayso. waxaan ognahay in markii 4 cutub laga shaqaynayay beelo ka mida beelaha Soomaaliyeed heshiis lagula galay, prime minister xigeen labaadaa layda siinayaa, oo hadda arrintii ay taagan tahay oo baarlamaankii markii ay doonteen kursigooda haddana qolo kale ay soo istaagtoo tiri annagana ka saddexaadaan rabnaa. waxa laga shaqaynayo dowladnimo maaha. waxaan rabnaa madaxweynaha maalinkii hubka caabud waaq lagu qabsadaa ugu dambaysay dhaqdhaqaaq iyo araggiisoo la arko, madaxweynaha waxaan rabnaa inuu godka uu galay ka soo baxo, inuu bannaanka yimaado, in dowladnimadan qarka ka sii dhacayso uu badbaadiyo, ka hadlo musuqa, ka hadlo dhulboobka, ka hadlo waxyaabaha xilkan iyo darajooyinkan beenta iyo ballanqaadyada beenta lagu galaayo dalkaanna. waxaan rajaynaynaa in xasan sheekh maalinkii xilka loo dhiibayay meeshii loogu dhiibay xitaa loogu yimaado. waxaa noo muuqata inaan loogu imaan doono wixii loo dhiibay oo wax ka hoosee loogu imaan doono. waxaan rabnaa in laga badbaadiyo dalkan sida ugu dhaqsaha badanna. waxaan codsan lahaa madaxweynaha inuu miirka usoo noqdo, bannaanka yimaada, shacabka Soomaaliyeed la hadlo, konseenka ay qabaan, canshuuraha la boobayo, dhulalka boobkooda, xilalka boobkooda, darajooyinka la boobayo, wax walba uu ka hadlo dadka uu u adareesgareeyo waxa jira. waana mahadsantiin dhammaantiin.